godka jilicu marka saa ula socotaan wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii la soo dhaafay reform ama isbeddel isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda sidaa ula socotaan ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaana ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badsan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska soomaaliyeed sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiray godka jilicow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka marka cabasho noogu yimay ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshaan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda tababar ay ku qaataan sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub halkan loo baxshay waa jilcow ama xarunta jilcow marka godkii aan ka dhaafnay sidoo kale nabad sugidda waxay xaq u leeyihiin markay qofka soo qabtaan in afartan isdeed sax ku haystaan baarista xisbiga wixii ka badanna inay soo xalaalaystaan ama sharciga u maraan marka maanta wixii ka dambeeya meeshaan waxaan u bixinay xarunta jilcow ama xerada akademida jilcow haddaan si kar u yidhaahdo waa xerada akademida ama xarunta akademida ee jilcow marka meeshaan jilcow loo yaqaanaa godkii laga reebaan ka codsanaya ummadda soomaaliyeed waana maasitiin asalaamu calaykum wraxmatullah